أنا أقول إن لو يرو وحياة هاي سياسة كوا حكومة ما تهو جامني هي ملشيات كلك هو جامني إيش كوا فقصنا أيه إنضب كلك اللي قليو أيه حكومة دنا لقى أقلان ما يو يلا عيدا قرن يهوب كي عيدا كاي ستة يضيع ضي أي مؤامرة السماء يصي إيش راكي شو قيمة بدنا قانت يدك شرطي ما تين إنه كعب ولا وحرام كوا لو حبل السماء ما يو كوا لو حبل دعم ما يو كوا له شيء سال سوق قال يو ذلك هو الدفاعية والله يبين بشيء مركا يسكو يعدو نمو اللي بهالكو قلت لي على قرني فمن كم يدك كوميشن كدور شوي كقرن كا ودنا ياش دور شلا كا هام التلوها أيام وحوي كوميشن كدور شوي كقرن كصويا دين فمن تاع براسس كيش رعبة لمرية إلا ما أنت مدحوينه إن أنا دور شد ديارو هاي إنه خلاف إنه هرية ديارو يوها عطيني سا إنه متصدح بلاد أسوق دون وهاي قلها إنه ما هو أي إن كان الكيم لترنجو إن أريك آخره وحي عدان وطح فلالك مسوق ماسوق هنتلوسي إيه كتشيرا قدها عينك غرق وحي كتشيرا مودا ميال يبودا قدومي إن حالد هنتدي قرنكا إيها أسد كيو مدوا هاي وحاوي يسيقاي وشرعي يالا وقود صرفاي مدو إنك إنا قوو ديار قوني مدو ين مدو ديو دبيسي دورشادا oo ay ahayd in hantida umada si waxa weeye miisaan leh oo mas'uuliyad ku jirta loo ilaaliyo waxaan ku suganay xaalad miisaaniyadii qaranka ee 2024 ka muddo xiraadkii sharcigu tilmaamay xeerka niyaamka maamulka maaliyadda ee dalka xeerka maamulka maaliyadda dalka xeer number 75/2016 xeerkaas oo dhigaya xeerkaas oo dhigaya in miisaaniyadda qaranka la keeno xaalad mudan ay gudoomiye mudanayaal xaalad miisaaniyadda qaranka ahayd in October 30 inay timaado maanta la keenay oo aynu ka dheehan kareyno laba bilood muddo ah oo November iyo December ay gudiga dhaqaalaha iyo golaha wakiiladu ay waajibkooda ka gutaan xaalad sharci darro dhacday oo lagu tasarfay waxa weeye awoodo qeyra sharciya oo xeerkii la jabiyay oo miisaaniyadii qaranka maanta la ino keenayo sanadkii dhamaaday ee xaaladahaas oo dhan oo xaalado ka kan ah oo xaalado sharci darro ah oo xaalado nabadgelyo xumo ah ayaa dalka ka abuuran waajib bay tahay mudanayaasha qaranka hadaynu nahay inaynu arinka waxa weeye talana ka dhiibano doodina ka dhiibano mudanaya dadkiina soo doortayna waxa weeye u iftiimino xaaladaha jira mudan ay gudoomiye ilaa sanadkii 2023 ee hore imika dhamaa imika waxa weeye maalmi ahaa laf dhabartii qarankani lahaa 2-3 sano waxa weeye hadal horumar ay horumar waxa weeye difaac sameeyay maanta waxaynu ognahay in ciidamadeenii 10 bilood oo dagaal ah la geliyay 10 ka bilood ee dagaalkaana wixii ka dhacay inuu ogeyn wixii ka dhacayna ay ahayd fashil hoggaan kii dalka ku yimi oo dhaawacay sharaftii iyo waxa weeye geesinimadii ciidanka dhaawacay mudanayaal dadku hadduu shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya maanta isweydiiyo dhacdada waxa weeye maanta keenay waxaynu ognahay inaynu xaaladaynu ku jirnay aanaynu saamaxaynin maadaama aynu sugaynay oo deganaan iyo waayeelnimo badan golaha muujiyay in talaabo la qaado in hay'adaha qaranka warbixin laga siiyo waxa weeye hadduu la ka dhigo wixii ka dhacay ciidanka waxaa la sugayay inaan degdeg la muujin oo waxa weeye deganaan iyo waayeelnimo la muujiyo waxa maanta cadaatay in ilaan iminka waxaa dhacay maanta meel hore oo ajirin xukuumaddii iyo madaxweynihii qaranka oo mas-uuliyaddaas saarnayna waxaa cad hadduu alla ka dhigo in maanta hadduu alla ka dhigo aanu aragtidaasi anigoo ka mid ahaa mudanayaal 12 ah oo waxa weeye constituency laga soo wada doortay oo madaxweynaha la kulmay ka mid ahaa dadkii gurmadka ugu horeeyay ka galay dhacdadii ka dhacday laascaanood August 25-keedii maalinka jimcaha ee dhacday maragii baxay ka mid ahaa 13-kii xildhibaan ee golaha wakiilada ee gaari deegaanadii ciidanku soo gaadhay warbixintii aanu madaxweynaha ku soo xirinay iyo falcelintii madaxweynaha aanu kala kulannay waxay ahayd waxaadu dareemayso
falal u eeg mu'aamarad loogu tala galay in ciidanka qaranka lagu jabiyo maanta waxa muuqata in 300 in ka badan oo geesiyaashii qaranku lahaa ciidanka qaranka maanta waxa weeye xurriyadoodii aanay haysan iyo waliba qaar ku dhaawacay halis ku jiraan arimaha markii waxa weeye baadhiso madax banaan dadka u dhun dalo la sheeg baareen waxa muuqata in arinkaasi ay ahayd ku talagal siyaasadeed oo xukuumadu ku wiiqaysay saraakiisha maanta la haysta qaar ka mid ah waxa cadaatay in loogu talagalay in waxa weeye si wax kac ah waxa weeye loo kharajiyo laakiin xagga alle ay ka dhici weyday wixii halkaa ka dhacay ee xaaladii waxa weeye goojacadda iyo ciidamada ka dhacday mudana guddoomiye mudanayaal waxay ceeb inagu tahay inaynaan maanta qarankii aynu u iyo shacabkii aynu matalaynay inaynaan maanta warbixin ka sii karayno kuwii mu'aamaraadkaa geystayna maanta waxay qaaba oo ay u muteen aanay jirin maanta waxa weeye janankii haystay waa janankii sarkaalkii haystay waa sarkaalkii kii howlgelinayay waa kii howlgelinayay waxaan anigu arkayay in ujeeddadu inay ahayd rag loogu talagalay in waxa weeye birta la dhaafiyo oo xagga ilaahay ka dhaaf weyday in loogu talago raggiina maanta gacanta lagu hayo waxaasina waxay ahayd mu'aamarad iyo siyaasad xumo xukuumaddu qorshaysay in waxa weeye hadduu alla ka dhigo rag lamida raggaa hadduu alla ka dhigo lagu khaarajiyo mudanayaal waxaynu ognahay gobolkaa waxaa ka jiray muddo badan tabasho xukuumaddu way eegaysay tallaabo ka qaadi weyday markii dambena ciidamadeenii iyo shacabkii markii gadood ka dhex dhacay qaabkii ay u maamushay qaab fool xum ahaa ilaa ay gaadhsiiyeen 8 bilood inay ku tala galaan in ciidankii halkaa lagu laayo oo maalinban in lagu dilo oo dhaawacay intaa laga gaadhsiiyo maanta waxaa caddaan ah oo aanu hayna anigoo kunsitwansiga aan mudanaha u hayo xildhibaanka u ahay ay ka mid ahayn dadkii dhaawaca ugu badnay ka soo gaadhay ciidamada in maanta kuwii dhaawacaana maanta dayacan yihiin kuwii maxaabiista ahaana qoysaskoodii waxa weeye hadduu alla ka dhigo wax tasiilaada iyo waxa weeye kaalmo dowladda oo helay inaanay jirin wax hadduu alla ka dhigo kuwii dhintayna maanta aanay wax xalaaliyo xuquuq oo ay maanta hayaan aanay jirin arrinkaasi wuxuu ku soo ururay arrin dowladdu siyaasad ay lahayd oo ay u aragtay inay ku guulaysatay inay baabiisay hay-ad qaran oo hay-addii ugu miisaaniyadda badneeda mudanayaal waxaynu ku daraynaa in laba warqadood jananka ciidanka milatariga ay u qoreen guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiiladu si ay wax uga weydiiyeen miisaaniyadda ciidanka qaranka si aynu u eegno waajibna wuu inaga saaray xuquuqdii ciidanka qaranka hadday tahay mushaharkoodii hadday tahay daryeelkoodii caafimaad hadday tahay daryeelkoodii qoyseed si loo ogaado tirada ciidanka inta dhimatay inta ka dhaawacantay inta waxaa weeye caaglaha ah ee xaqiiqada ee la og yahay ee meelahay ku dhacaana waxa weeye goluhu iyo xildhibaanadu ogaadeen mudane guddoomiye mudanayaal waxaa caddaatay in arrinkaa uu diiday inuu iman waayey jananki militarigu arrinkaasina waxay caddaan u tahay falalka musuqmaasuq hantiluusi ee ka jira gudaha ciidanka qaranka iyadoo aynu ognahay tirada qarankani u qoondeeyey inuu dhaqaale ku bixiyo ee ciidanka qaranka oo sharaf iyo wanaag iyo berberistaag inaga mudan in maanta ay tiradaasi ay soo gudhay oo janankii militariga maanta haystay waxa uu hayo anagu waxaanu raggii soo arkay waxaa la yidhi gabadh nin reeru wey iyo gabadh dumarka umulisay midnasi waxuu ogyahay uma sheego wixii meesha yaalla waa ognahay difaacii qaranku lahaa ee maanta aynu bajetka ku bixinaynay ayaa ciidan beeleedyo deegaanka yagihi maanta dalka ilaalinaya waa guuldaro iyo hogaan xumo dalka ku dhacday oo aanay wax xuquuq ah waxa ayaan daraa in ciidamadaa madaniga ah iskood isku abaabulay ee 1916 u badnaa ee maanta waxa weeye shaqadii qaranku lahaa haya inaan maanta wax xuquuq ah oo dowladdu miisaaniyadda ugu soo dartay aanay jirin waxayna ugu tala gashay inaanay ciidankaa madaniga ah ee maanta jooga ee ciidankii qaranka intii waxa weeye maamul xumadii waxa weeye hogaan xumadii ka soo hadhay ciidankaa berbestaaga u muujiyey ee difaaca u muujiyey ee dalka ilaalinaya ee deegaan gaaran ilaalinayan waxaa cad in xuquuqdoodii la lumiyey oo dowladdu aanay qorsho ka lahayn
waxaana hadduu Alla ka dhig arrinkaas cadaan ay u tahay inay ciidamada dawladdu ugu talagashay inay siyaasada guracan oo nabadgelyo darar abuuraya kol hadii xuquuqdoodii ay sugu wayday in dhacdooyin guracan oo abuuraya nabadgelyo darro iyo xaalad abuur siyaasadeed oo doorashooyinka lagu horistaagayo inay qorsheysay annagu waxaanu diyaar u nahay annagoo ahaa xildhibaanadii kala shaqeeyay in deegaanka difaacoodii dhaawaca ciidanka gaadhay lagu kabo ciidamada madaniga diyaar waxaanu nahay ciidamadaas in miisaaniyadda qaranka ay galaan in xuquuqda ciidanka qaranku helo ay helaan muddo intaas soo bilowda shan bilooda ayay si volunteeris ah ahaayeen oo dalka difaacayay oo deegaankooda difaacayay oo dhimasho ka soo gaadhay oo dhaawac ka soo gaadhay oo aanay xuquuq ciidannimona lahayn marka inay maanta dawladdu miisaaniyaddii qaranka ka reebto waxay ku tahay waa ihaano waa foolxumo waxa weeye waa xaalad abuur weeye waxaanu ognahay mas-uuliyiin dowladda ka midihi in dadkii annagana soo dirtay weeye ciidamada madaniga inay ku tala galeen inay geliyaan dagaallo iyo colaado aanay maskaxdooda ka keenin oo gacan kurimisa oo colaad qabiila inay geliyaan bay ku tala galeen waxaanu ka xunnahay wixii deegaanada waxa weeye hadduu Alla ka deegaanada ka dhacay ee magaalooyinkii dhaawaca la gaarsiiyey aad iyo aad baan uga xunnay waxay ahayd falal aan la aqbali karayn oo fool xun oo dacalkaa kale dadkii maamulayay waxa weeye siyaasad xumo iyo dhaqan xumo ay soo kordhiyeen in waxa weeye magaalo aan cid joogin in la weeraro waxay ahayd siyaasad kuwa xukuumadda maanta hogaaminaya iyo maleeshiyaadka halkaa hogaaminaya ay isku waafaqsanaayeen in dabka halkaa la geliyo ay ahayd marka mudane guddoomiye mudanayaasha golaha wakiilada iyo shugudoonka waxaan u soo jeedinayaa in dacdada amniga in ciidamada madaniga ee dalka difaacaya ee aan deegaan gaara difaacayn maanta in miisaaniyadda qaranka ay qayb ka noqdaan xuquuqoodii ciidannimada helaan waxa weeye inaga ka wakiila haddii dowladdii caqligeedii iyo aqoonteedii iyo khibraddeedii waxa weeye arki waayey waxa weeye baaxadda iyo waxa weeye shaqada ay hayaanna waxaan u soo jeedinayaa mudanayaasha iyo shurgudoonka inuu hogaamin in arkaa waxa weeye ciidamada in la qarameeyo oo qarameynta waxaa leh hay-ad baalahoo ciidamada militariga leh miisaaniyadoodii in la sameeyo kadibna markaa la qarameeyo intaas waa iga soo jeedin waxaan xoojinayaa in hadduu Alla ka dhigo arrimaha colaadaha ah ee la abuurayo ee siyaasadaysan ee aan ognahay ee sortaag doorasho ah ee aan ahayn hadduu Alla kadhig difaac qaran ahayn war ninka dalka difaaci kari waayey isagoo ciidankii qaranka haysto magaalada laascaanood dalkii dhex jooga ciidankii iyo dadkii kala badbaadin kari waayey ee maanta ceebta uu dalka gaadhsiiye aan ognahay makaasa dal difaacayo dal intu weeraro dad qabsanayo deegaan iyo xuduud gaadhaya xuduudda in la gaadho annagaa diyaar u ah oo dadka loo sadqeeyo oo la gaadho oo qaranku xuduuddii sharci lahaa dalkan lahaa inay gaadhaan boqolkiiba boqol dadka taageeraan ee maalmaba qaranka iyo somaliland difaaca dalkan waa la baabiyey xildhibaanadii qaranka loo soo jeediyey dadka qaar hadday aragti ka hadlaan layidhi waa cadow layidhi markuu cadow noqon waayey kii dalka baabiyey ciidamadii qaranka ahaayee miisaaniyadooda aynu ogeyn inta ka joogta aynu maanta ognahay markaynu taa cadow u arki weynay ee musuqmaasuqa cadow u arki weynay ee jabkii ciidanka cadow u arki weynay ee la xisaabtami waayey inuu ninkii lala xisaabtamayo dadka ku galgasho oo caayo waxa weeye waa mas-uuliyad darro iyo tala xumo iyo maamul xumo iyo matalaad xumo inagoo la nimi weeye aad iyo aad arrinkaa waxaan soo jeedinayaa ciidamada in miisaaniyadoodii gooluhu iska xilsaaro iyadoo xildhibaanadii konstituusiga laga soo doortayna wada joogaan oo aragtidooda dhiiban doonaan annagu dadkii deegaanka tegey baanu nahay dadkii ciidanka la soo dardaamay baanu nahay dadkii xuquuqdiinii dalka qaranka idinku maqan iyodhi baanu nahay waana laka sugayaa waana waajib xukuumaddana laga ogolaan maayo iyadoo ciidan qaran iyo hubkii ciidanka haysata tii dayacday ee mu'aamaradda samaysay ee saraakiishii ugu qiimaha badnaa gacanteeda ka saartay maanta inaynu ka aqbalo waa xaaraan weeye intaa waa amniga intaas amtiga amniga intaasaa kaga baxaya mudan ayaa waxaan soo jeedinayaa oo aan kaga baxayaa qodobka waxaan soo jeedinayaa mudane guddoomiye hadalka lii daayo waxaan soo jeedinayaa in gooluhu saaro guddi baadhiseed dhacdooyinka fooshax la dhacay qaranka inagaa u dhaaranay inagaa ka mas-uula ilaahay waa inugu og yahay waa layna xisaabinayaa raalligelinta
رالي جلنت ومضى أي نكون رالي جلنت حكومة يعني شقدي وشبات كده أيه تحي إن نصي عدى على ذو بعض نكيسك مركا إن كنت بارسال السمايو أيه سوتش يدني سيدو كلا وحن سوتش يدني وحن سوتش يدني هذا الخلاي ماشي يقول وحن سوتش يدني إن لا يرى مسؤوليته أمني قبل سنة إيه ما تحلك يدل كديجان إنه أجنحي إلا ما تروح لسكو الدين قرنك يهو جامنتي حلك الله ما يكوفش المي إنا إنه ويرنا أو جراه ويرنا أو حالة ويدينه إنا جا شعب كنا جسوية ما هينا جا شعب كنا جسوا ملي لو تجنا تمام أنت هو عنك جبها يا حالة دم دور شوي كمدرية قدوم مدرنا قدوم يا مدرية واحد شرتا هشيس إسف كرب أو دنا ياشي دور شوي كو أقبلين أو ديجان كمية ديجان كسومال لأن حلو أركي أو صوت شيء أو بتبعده أو ما ذي بتبعده قرار مارك. هالشيء إسكا قول يا أخي كشوك كله واتبعت كودي وكجوتين وحنا هذه عدو حماه. إن إلا ما حكومة دا أو هو جميل ما يحوينه إن إلا ما هالشيء إسكا عرقلت كويه. والدجال كله شيران أو الأوجي هاي أو هذه شرح يعني خاف من حبوران كم ضيّن. قولها وكيلة يقولها جورتي ولا بق ولا قرن أو شرف يكرامه مدن أو حوي هذا الله كده يقول هذه درين شقيت صادح قال سنية سمية أو هذا شقينا يا أو نكد حيوي هذا هم تلشيجين وحكم بالله شيء خلاف مدحوينا إيه جانك حكومة دي نكاه جانك حكومة دي مدحوينا قرن كه خلاف أنا وسق أبورنا ودرك كابورنا إلا ما تروح هالشيء كيد شرعي جها ee mashruucda sharciye golayaasha maray ayu dabada haya mudanaya hadii afgaradkii umadu gaadhey hadii wixii lagu kala nabad galay hadii wixii amniga lagu gaaray hadii wixii intii aynu dareenay nabad iyo deganaansho aynu dareenay hadii maanta kii shalay toola markii culad halka ka abuurtay waxba ka tar waayay haddu la ka dhigo halku maray inoo geeyay afka isku xidhay hadii maanta inuu taagoono dhaqdhaqi firu taagoono kibirkiisa uu taagoono waa mashkilad ولاده لغو كلا جنتدي إيه لو أركين حل لك جرس سياسية ما أنت وحين آد وجحون هاي ما أنت وحين آد وجحون هاي إن دولد أبو رسح على قبور أي أبو رسح نبتجلي حمو أي أون عمل أو حوي تيمك يدتك أون عملينا يا وحلا يا هاي وأن شو تجيني حكومة ده نما كوفر دون نما كورا دون نما كوفر دون يا يعني كورا كوا ما أنت أمن الدرادة كشقينة كولا وحبا لصمين مايو كولا وحبا دعي مايا كولا هشيسي على سوق قليو دل كولا دفاعية والله يبين بشيقية مركا يسكو يعضو نوولي بها لكو قلت ريبا لقرانية مركا مودانا قدومية وحاوية نحرم مكان لأي وطرع لها نسل عضو معطلين مودانا قدومية مودانا قدومية أني مهد دور شوينك حكومة دو ويكام يا ريسان إسا ديارنا وماها مودو كردين باي قرش ريسي ويكو تلقى الشي خلافات سياسية نقولها كابورتو مركي ورح حسبية سياسية قبل خلاف مري ما أنت تقول يا شيء سكوت ضيدي وسورة قلمي سين نقولها خلاف كابورتو وسورة قلمي سو وحالة هي وحوي ما دحوينها هي حكومة ديسا هي أنت كرتها لصي هذه ديكتاتورشيب ده كان هيصنعيو سياد برا لو تقولها أنا أقبلها سياد برا لو تقولها ديكتاتور قرن جد شو أو إنه أبوره أساس غري أو أنا وحيد oo dimuqraadiyad diin iyo markii doorashada la laalo cid alla cid laga aqbalaya ma jirto goolahan ceeb bay ku tahay waxaan arkaa iyagoo goolaha la leeyahay kuwa haduu alla ka dhigo aan dawladda iyo xukuumadda talada wanaagsan sheeynin iyagoo ilaahda goolo muxuu sameynaya waxaa la doonayaa goolo wixii waajib sharci u lahaa muxuu sameynayaa balay inuu sameeyo la doonayo haduu goolo waxa weey shaqadiisa garanayo mudan waxa dhacday gudoomiye waxa mas'uuliyad daray inagu ah oo anaguna aanu qayb ka nahay inagana aan waxa weey gudashadii waajibaadkeena shaqo qayb ka ah xubin ka mid ah komishanka doorashooyinka qaranka oo danayaasha doorashada ka ah ama tala waha ayaa waxa weey komishanka doorashooyinka qaranka soo eedeeyeen xubinta prosesskii sharciga la mariyay madaxweynaha gudigii loo saaray jawaabti waa ku celiyeen ilaa maanta madaxweynuhu inaanu doorasho diyaar u ahayn inuu khilaaf inuu horeyo diyaar u yahay waxa cadeynaysa inuu muddo saddex bilood u soo gudbin waayay golaha isagana waxay ku tahay xaalad aduuf iyo doorasho diid inagana waxay inagu tahay mas'uuliyad dar ay inagu tahay inaynu maanta isweydiin kar weyno
oo aan isweydii kar weyno oo aynu awoodi weyno inuu sharci ku soo dabaalno waxa ay ahayd goolaha inuu keeno si gooluhu ee daa u eego dabeytan waajibaadkiisa ka guto waxaan sheeg waxaan soo jeedin lahaa arinka inay waajib tahay gooluhu inuu waajibkiisa qaato degdeg inay loo keeno xubinti si gooluhu waajibaadkiisa shaqo ka qaato intaas waxaan kaga gudbayaa arimaha doorashada waxaad gooluhu mudane gudoomiye waxaan soo jeedinayaa madaxweynuhu xeerkii doorashada aynu halkan ku ansixinay ee mudaneyaasha golaha guurtiyana waajibkooda ka soo guteen madaxweynuhu u yaala aad iyo aad baan gudoonka ugu mahadcelinayaa inay waajibaadkoodii sharci ay guteen muddadana insha allah biidmillaahi alkariim waxaynu filaynaa inuu muddadii sharcigaana xeerkaas ku soo dhammaado qodobkaasina waa qodobka xoriyatul qowlka mudane gudoomiye xoriyatul qowlka waxa weeye aad iyo aad baa hadiyo jarimka waxa weeye xoriyatul qowlka mudane gudoomiye dhowrkii minida ugu dambeeyay mudane gudoomiye waa soo urunaya xoriyatul qowlka mudane gudoomiye waxaan soo jeedinayaa in hadduu alla ka dhigo xoriyaddii meel halisabay maraysaa arrinka hay-adaha ku shuqul kale inaynu u yeedhno wax ka weydiino arrimahana inaynu wax ka weydiino heshiis mudane gudoomiye waxaan kaga baxayaa mudane gudoomiye waxa dhacday mudane gudoomiye hantidii qaranka oo la iibiyey waxa weeye anigoo ah gudoomiyaha guddiga ilaalinta ee dabagalka hantida qaranka waxaanu qornay waraaqo waxaanu qornay hay-adihii dhulka ku shuqul lahaa waxaanu weydiinay dhulka la iibiyey iyo miisaaniyadda qaranka uga soo xaroonaysa inta la siiyey inay nala soo wadaagaan ilaa iminka mudane gudoomiye kama hayna jawaab waa waxaan aad uga xunnahay mudane gudoomiye waxaa guddigu baadhis ay samaysay oo ogaatay dhulka oo santarka magaalada ku yaalla oo dhulkii ugu qiimaha badnaa oo hal kilomitir isku er uu dhan yahay suuqa marka suuqa laga eego uu dhan yahay $900 in $500 la xaraashay waxa weeye dowladda waxaad moodaa inay si tabaabushaysan hantidii ummadda leedahay meeshii hanti ku taalla bay la iibinayo hantidaas meele ku dhacayso ma jirto tasarufa waxaan ognahay in deymo lagu lahaa madaxweynaha deymo madaxweynaha lagu lahaa inuu iskaga deberay howlahaas la soo jeedin وفي أب وابليكيشن عصري أو كا قبطنا يا ذيغنا نمانيليت سيدا سان سهل إي في سي بلاس حوالة تاج بانجي غاف إي أديك إزغاسين تا أكو سور تقرينا يانا صوماليا قيمة جوك صور الكرتير وفي أب كلاس ودك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكوحرها قرنجوكتا يقل منجوكتا